halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diirada shabeelle waxaan hayaa Cabdicaasar Guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxa kamid ah injineer Yuso ah gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu aasay magaalada Muqdisho barnaamijka idin kugu soo gudbin doona haddaba kuma injineer Yuso taariikhdiisa oo kooban ayaa barnaamijka ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan labada bunde ee Via Uganda iyo Via Tanzania oo ku yaala degmooyinka waa beri xamarjab ayaa xilligan soo wajahaya burbur iyo dayac la'aan barnaamijka idin kugu soo gudbin doonaa wareysi arrinta la xiriira qaybaha dambe barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan waa sidee xaaladda gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala Muqdisho warbixin iyo wareysi arrinta la xiriira ayaad barnaamijka aad ku daawan doontaan sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan intay ku gudbi jirno waxyaabihii ku soo kordho tibintu waa anigoo Cabdicaasar Guuleed haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook YouTube ka Shabeelle TV waagaa ka indhaha wadayaal aan ku bilaabay barnaamijkeena diirada shabeelle allah una xariistay injineer Yuso ayaa maanta midkiisa la keenay Muqdisho waxaana lagu aasay xarunta iskool bulusiya ee jeneraal Kaahiye injineer Yuso oo ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho oo dhawaan u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray qarax ka dhacay xarunta dowladda aqalka hoose ee Muqdisho injineer Abdiraxmaan Umar Cismaan injineer Yuso oo koodii bishaan u geeriyooday isbitaal ku yaala dalka qadar kadib markii uu dhaawacan ka soo gaaray ayaa waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho askan qaran ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka qayb galay madaxda qaranka oo ugu sareeya madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre gudoonka labada aqal waa aqalka golaha shacabka iyo waliba aqalka sare iyo waliba xildhibaano iyo wasiiro qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waliba mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir diyaaradda sida injineer Yuso ayaa saakay waxa ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada Muqdisho halka ayaa waxaa lagu dukaday salaadda janaasada waxaana ku dukaday mas-uuliyiin oo horkacay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kadib ayaa meedkiisa waxaa loo qaaday dhanka iyo waliba xarunta iskool bulusiya ee jeneraal Kaahiye halka oo lagu aasay haddaba markii la aasay kadib ayaa warbaahinta waxaa uga warbixiyay ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka dalka oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada aaska qaran dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay in saddex maalin oo baro diiq ah loo sameyn doono marxuun injineer Yuso iyo weliba dadkii kale ee la geeriyooday idan calanka Soomaaliya hoos loo dhigay muddo saddex maalin ah hadda waxaan la daawataa ra'iisul ku-xigeenka dalka oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada ee aaska qaran ee loo sameynayay allah una xariistay injineer Yuso oo ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir duqa Muqdisho oo maanta lagu aasay Muqdisho والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون وحنا نوقف هذا يا وقع أمد أقول لك فتح مصطفاني يبدي طبعاً طابضة آسك قرن في سلوسارو ومقع عابي وحن مركو بور ريسا تحسود دريا الله ونحرستو ولكن عبد الرحمن عمر عثمان إنجنير يريسو oo ahaa qof qaali ah waxaan doonayaa inaan tacsuud diro dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii waalidkii dhammaantoodba ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan ay naga siiyo allaha u naxariisto ilaahay su-aasha ha u fududeeyo cabdiraxmaan waxa uu ahaa shaqsi aada u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen shaqsi karaamo leh buu ahaa qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo saaxiibtinimo oo wada shaqeyneed hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda ku gobolka Banaadir
يدق مجال هذا مقدس وأهابه قف آدي آد شرف له وأدب له وأخلاق له وصفوين كي قف كمسلم كهالو شيء كتير دمانتين له وأها وحنله وبرينا إنه قلنا حريصه سؤال شوف ذاديه شنة الفردوسين كي أنا عبد الرحمن وحوسه هالجميد الكيسة وحو وقت بدن يتعب بدن بجليه إن دولتني مو ينبض يو دجنان شدل كيسة كإصلاحان مجالدي سكا إصلاحان حمر وجنتدي نفتي سوء هري آخر كينا وو كجد بيوحي مدة الصومالية يدد كيسة وولا قبل لها أما وقبل لها إنتو نولي هاي إنو قبته تا مرخاتي من كوضا هين وقم ركعينا وحنا لنا هاي ولا لوين أو قال أحبا إن جبحي إلى هاي سمير يمان هاي نجسيو أنت إنك لا أو مدة الصومالية ده مسؤولين تا دولة دي الشعبة وإن تعبتي يشقدي وهي أنسير لبن لابنا سورتجل إن أي إنه دلك إنك أساسنا نبض إصلاح ده مجال هذا حمر عاصمة دي دلك إنه نبض إصلاح ده كأساسنا قفل الصومالية بكون نوران كرايو نيد يد نبتي قبسين كرايو وحن كسوتين ولكن أسكا قرن يد عدا قرن وحجر دون تو كلا ومدحونا فرماتشو كوباقي إن صدح الشكل دي بروردي قرن لو سمي كل مدها كون مناسب كا مدحونا هيس الوسارها ان اصحابته اهل كقرابده لغا اورن دونا حفله داس هدي الى هي راهدو وحن ليهي الى هي ولالكن هاو نخريستو وحي نوغا ادن او كليا ان اينو ودعينو وحا كلون دونيا ان مناسبه دن اوغا فايديستو اينو عاشينو دمانتين قف كاستو او وح او شيغنايي هدو جيرو وحن كودسنينا اينو عافينو اينو اسعافينو إلهي أي نو برينا إنه أم حارستو إننا جانا مركان مقام كيس كارنا إلهي إنه قد بنا حارستو والنا هالسنتي واجاك إن دعوة ديار حد دواكما إنجنيريسو تاريسو كوبان على الدعوة عبد الرحمن عمر عثمان إنجنيريسو وحوها كونتن في حجر آت أفقابان أو دبيعة وناكسن له شقو وناكسن أيوه هاي أم الديسة إنجنيريسو وحا أو كودن تقارحي أفل لواتن كيلوريا كدع يحرون تمامل كقبل كبنادر جغادة دوقة مغالة مقدشة او هاي او جغادة سدحاد او مهمسة صماليا مركا لغسو تغو مدحوين هاي رسل وزارها شخصي اهان وحووها شخصي او غرغارة داد كليتا غعانسي يكو وكالما دو باهن تسالة واناكسان ايووها شخصي تاغيرة داد كليتا وحانا كترجمة يموقال كان او وادشي كيسي تليفون كا او دحمر انجنيري ريسو اي دكتور عبد الرحمن علي عوالي حبيب أمبل يوم مر لبات حتى من سهل سيجي يهولي تريال كا بكانا تمر كا أيام ولي شو حولي هو ذا ما شاء الله ولا هلو اسبتال كي هو هنا الصومالية أيام حتى تجمد تركين لي كتومي حتى تجمد ونور لك حتى جاي وطبعاً باص وفنتي بر فنتي أوي waxaan ka rabnaa walaalow dadka magaalada Muqdisho ee homeless-ka ah inaan wax ka qabanno inaan ururino inaan nagu taageerto barke 72 sano kadib wadanka disaster-ka ka dhacay manta leerfigay wax laga qabtay yahay marka balaayna siiso on ku imaado oo waxaan isla qaban karo aan isla qabanno ayaan ka doonaa Injiner wa ma sitay Amerikaaga Allah dheereeyo Amerikaaga Allah dheereeyo Way way baba way Injineeriso wuxuu la soo shaqeeyay saddex madaxweyne oo kala duwan oo ahaa wasiir yaafayeen wuxuu ahaa nin aaminsan in la iswada cafiyo Soomaaliya iska ilowdo waxyaabaha ay kala tabanayso ayna u soo jeestaan horumarkeeda isagoon hormuud ka ah fikradaha horumar iyo waxwada qabashada hadalada uu jeediyay qaarkood Injineeriso wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay iscafiyaan hadii qof oo qalad ka galay iska caafi dhamaanta aan iscaafina ayuu sheegay kulan ka dhacay bishii Juun ee la soo dhaafay qof kasta oo wax u qabtay caafi aan soo dhaafino aniga waxaan halkan rabaa inaan ka balan qaado qof kasta oo dambi uu galay waa caafiyay waxaan rajaynayaa sidoo kale aniga in la wada caafin doono hadaan soo dhaafinin cid markaas noo istaageyso oo caafis noo keenayso
صندوقي مقالدة مقدشة وحوكو داوع ميقرح اسمي دا منه او كدايا حفيز كي ستتضبات كي هوري اسيقو قدومين يكولان لنع امان كاه وقيران لحقوف ايكو جيران قدوميال ديقمو اي اقاسميال اياكو دينتي قرحاس ويا الشباب شاقتي مسولي ديسا انجينيريسو وحو ها ابي حاصلا تضبع عرورا له وحونا داوعي كسو قاري جمعيه اقو دينتي اسبتال كيالا مقالدة دوحي دالكاسي قدر لابا تضبعات كهور حيليقي افريكم تنسان جرسان لها وحو ها شخصي كاشقي سيدو مدين لها دالقيب سان ايو يري محمد احمد عنطوبي اقاسمها اريمها بلشادة اقابي سنقبال كبنادر وحو ها شخصي نباد الجعيل وحو دادك اولا دقمي جري سيسيمان سيداس ايون دادك كسو جيتي ايو يري عنطوبي هورو ها قدومي هوري degmada hodan abdi asal gule shabeela tv walaaga inda wadiyal wili waxa daawadeesan barnaamijka diirada shabeelle hadiyana eegno labada bunde ee via Uganda iyo wiliyo via Tanzania oo ku yaala degmooyinka Waaberi iyo Xamarjab ayaa xilligan waxa ay soo wajahayaan burbur iyo dayac la'aan bundooyinka oo loo yaqaan bundooyinka koobaad iyo talabaad sidoo kale waxa nadaafad xumo ka muuqata hoosteeda markii aad booqatan waxaad ku arkaysaa halka in qashin iyo bulaacado ay halka yaalaan hadaa si aan wax badan go ogaano ayaa wariyalka tirsan warbaahinta shabeelle oo ka mid yahay wariyeena Cabdullaahi Maxamed Daacad waxa uu booqday halka waxa uuna kula kulmay qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo dadka iyagu halka isticmaala hadaba hore ayaa waxa uu la kulmay Ustaad Nasir Shareef Maxamed oo ah mid ka mid ah macallimiinta halka degan waxa uuna aad duusha uga tuuray in ay ka dambeeyaan dadka halka wadada ku ganacsaday iyo dadka deegaanka oo inta badan nadaafadda aan ka taxadirin waxaan ahay dadkii xamar wax ku bartay barismaadkii kun sagaal boqol lixdan iyo sideedi ayaan waxaan birima galaas ka bilaabay dugsiga Xamarjab la dhihi jiray isagoo alwaaxyo ah ma fahamtay tan iyo waagaas waxaan ahaa dugsiga dhexe markaan dugsiga hoose markaan ka baxay dugsi dhexaan galnay oo isla xamar ah iskoola komershaale ayaan wax ka dhiganayay 74 markii la gaarina waxaan aadnay ololihii horumarinta reer miyiga waddanka siba u ahaa maantana se muuqaalka lu leeyahay marka anaga isxilqaami jirnay waxbarashadii dadka waaweynaa waxbarashadii xaafadaha wax lagu dhigan jiray hooyooyinka markaa ilmaha soo cunto siiyaan waalidkii odaga iska u seexdo ayay jambarkooda soo qaadan jireen markaas haddana waxaan u saari jirnay derbiyada halkaas wax lagu soo baran jiray oo waxbarashadii dadka waaweyneed kadib ololihii horumarinta reer miyiga kolley waad maqashay aan joognay gobollada Tuulo iyo Ilaa iyo reer guuraaga aan la shaqeynayn maanta waxaan rabay inaad iga sheekayso sida lagu dhisay bundooyinkan haddii aad goobjoog ka ahayd bundooyinkan horta bundooyinkan kale ma ahee meel kasta oo maanta waddanka sida meelaha taariikhiga ah oo hadda qaarkood aaban u jeedinba oo burburay qaarna ay muuqdaan laakiin muuqaalkooda aad u liita waxaa ka mid ahaa bundooyinkan markii la dhisay waxaa loo markii la dhisay waxaa furay labadii madaxweyne Idi Amin Dada iyo Julius Nyerere oo lagu heshiisiinayay halkan la isugu keenay madaxweyne oo halkan isugu keenay oo ahaa markaas gudoomiyihii ururka Afrika Madowga Afrika madaxweyne gudoomiyihii uu ahaa sidaas loogu kala magac daray Uganda iyo Tanzania la dhisi jiray siday u muuqdeenna Soomaali rag iyo dumar looma kala harin iska wax u qabsaa lagu dhis anigaas kula hadlayo Muqdisho inta aan iska wax u qabsad aan wax ku lahaa ma maleyn kartaa hadaba dhinaca kale ee Mahad Bare Cali waa wiil badadla ahaa wadadaas ayuu inta badan isticmaalaa wariyeena Daacad ayaa kula kulmay xilli uu ku sugnaa wadadaasi waxa uuna weydiiyey dhibaatada ay ku qabaan kan BL ahaan wadadan aad u jaam badan tahay gawaarida waaweyn markay noqoto bajaajada markay noqoto socodka markay noqoto mideeda labaad wadooyinkan waxaa lagu arkaa nadaafad la'aan oo sababtay markasta xaafad miya ma aqaana ma biyo oo joogto ah roob baa socdo ama iyo socon biyo joogto ah biyahaas waxaa nooga daran iyo jaam zaa'ida wadadan taraafik ma leh hadday jaam ay noqoto laba saac camal waa tagnayni dhibkaas waa ku qabnaa wadadan xasan cabdi aadan waa mid ka mid dadka deegaanka isna waxaan wax ka weydiinay
عدة حلقة مسؤولية قادة السماء داما دولت دا انت بدنا ايضا يعترتي ودادا سيهدنا داد كديغان كام هالكا كوكا عصداء اي نظافته دا ايسان ادو قد تعدلين هاد باوريه ان داعدا يوحا اويديي حسن عبدي آدان سببتا يلواتا دا ايكو قبان ودادا استعمال كيدا داد كوها كلفة داد كور داد ايقو داد كل سوبر كايو ماشي سود ديو امفان تاد لول ابسيو ماشي دكين ميلا بيوكو داد يان ملان مسغولين ايكو باسمو اديدا يان مركز درتي بي دريغو وشوا يان marka bi guri walba dan guri kale inta ku deeydo oo sidii muxuu ka dhiga laami sidii bubiyo kara hadii inaam saadid la aadi karaa beenkii taasa jirto salaad soo marka la loo hadii marka saad taasi oo lagu dhibay ma fahantay bay hay ee ka waran bunduuinka aad degantihiin agaarkeeda waxa jira hadda burbur iyo in u baahan dib u dhis se dhalinyarada adiga kula midka uga qayb qaadan karaan in dib u dhis lagu sameeyo dibudisse oo qayb qaadan karaan dhalinyarada dadka naga horeeya horta waxa walba soo baxay dadka naga horeeya deena tusaan anaga kan waxa qaba karnaa ma waxa u baahantay ilaa intus waxa u baahan wax badan oo dadkeena anaga iska la horta inaad dhisano hada anaga dhisan qof kale hadan oo amaan ku dhisa horta milini marka kabar yeena dadka muslimiinta walaalayna inay oo si wada jir wax ku qabsadaan dhulkooda wadankooda ay ku dhistaan taasa kabar ila ila inoo skuud jir ilaa ka dhigo dadka deegaanka kamid tahay ee wadadan sidoo kale waxa ku shaqeeya baabuur waaweyn oo trailer ah ma jiraan dhibaatooyin ugu dadka deegaanka ku qabaan zaid trailerka haatii marmarka qaar inay ilmo madaxa ka jiraan oo guraan hadana buundada mar dhisneed waay waabo buundada war dheer inay dunto laga yaabo saasay tan dushida baabuur badan oo sam trailer container oo dul saar marka taasi zaid qalqal kale oo idana loo baahan yahay in laga fikiro ee dadka barakacayaasha halkan ku sugan iyo buundada waqti dheer shaqeynaysa maxay dareemayaan marka baabuurro badan soo saan u soo dul fuulaan wallahi wax badan baa laga dareemaa dareenay buundada jabtaa xatee laga dareemaa ma buundada hadee jabtan wad kala dheer kor aadiyada mal ilaa iyo space gaagis aadiyada ma jirtaa de buundada soo dhibaatay noqot taasina ma laga baray rag madaxda dawladda isku sheegay inay wax ka qabtaan dibkan iyo waxa meesha ka jiro dawlad isku sheegay mise adaa u aqoonsan dawladda madaxda dawladda inay wax ka qabtaan arrinkaasi taasina ka bariyeena أنا واحد مركزي كران كنا وكدرسي أنا مو. بس كهلا قد دعالي إلا أنكر شو مال. مرق لا قشقي إلا قروح وامال. واجد إن دعوة ديال قبيه دم ببرامج كنا ترد دشوا لا ينسو قرني حتى أن إمك أجنو. حالات أذك أي إلغان أي كوشا غيان ورياشا صحفيين تاي كهر غالا مقدشو هذا سيان واحد بدن غالا غالا أيان واحد على كل نايم مثل كميدا صحفيين تا قبلها أيغو هالكا إن ورباهين تا كوشرا سمر كان قيبتا وردونكا ووريه وقبدا أنا لغو مقا عابو سينا محادو لا يوحا أي كهر غشا مثل كميدا تلفشينا دا وكوها الله فكاستو ماليغا وريه نصفا عثمان أيا لكل انتا سمر كان أبو قطي حلي أي هو المرميد كيدي كودي جرتي waxayna weydiisay dhibaatooyinka ay la kulmaan saxafiyiinta gabdhaha ah ee ku howlan wardoonista waxayna tiri ee farqi weyn u dhaxay markii laga hadlayo ee reportka ee wiilasha iyo gabdhaha inta badan waxa u badan wiilasha gabdhaha aad ay ugu yar yihiin waxa laga yaabaa marka shaqo aad oo banaanka ama shir jiraayd ha ahaado ama munaasabad ha ahaato ee waxa arkaysaa in meesha ay imaadaan xaruntii ay ka imaadaan laba gabdhood ama hal gabdhood halku wiilasha ee 10 ka badan ay imaanayaan farqi weyn u dhaxeeyo ee taasna waxa sabab weey dhanka gabdhaha ma jecla in ay report noqdaan in ay shaqo banaanka u soo aadaan ma jecla inta badan waa gartay markii ay report aadaan oo kala gabdhaha ee waxaa jiro in maalmaha qaar ay wadooyinka xiran yihiin oo kale ee dhibaatooyin caynkeed la kulmaan dhibaatooyin kala duwan ay la kulmaan sababtoo ee seen bir horta ee dumarka iyo ragga meel ma isla galaayaan inkastoo marka shaqada saxaafada laga hadlaayo gabdhaha reportka ah ay ka duwan yihiin gabdhaha kale oo adeeg zaid ay yihiin sababtoo waxa laga yaabaa inaad baabuur helin oo aad la lugaysid meesha maraan aad la martid inaad cabdibilo korkiisa aad fuushid sida wiilasho kale dhibaatooyinkeeda aad ay kala duwan yihiin laakiin dhibaatooyinkaasi waxay ugu gudbayaan shaqadii oo ay jecel yihiin oo ay u baahan yihiin taasay ugu gudbaan waa gartay markii inta badan wiilal report noqdaan
ayadoo gabdhaha ay yihiin. Markii aad laga yaabo in fantasy ama xaflad ay dhacayso kale, intaasoo wiilal ama wiilal badan aad dhexda kaga jirtid, inta kale bulshada falcelin noocee kaaga timaada? Falcelin kala duwan ay kaaga imaanayo. Marka aad koo ku cusub tahay, marka dambe waa la qabsanaysaa. Waxaanu wiilal ku jirtaa maxaa sheeg wiil loo soo diri waayey, in lagu dhex xitaa xaruntaada wiil ma jooga miya, maxaa adigu soo baxday. Inta bulshada la gaarinba wiilasha inay ku dhahaana macquule, laakiin marka dambe caadiya ula qabsanaysaa oo ayaga xitaa u iska daynaya markay arkaan inaa qof mar walba galgal badan oo magaalada soo aadayo oo shaqaysanayo marka aad tahay arkaan faraha kaa qaadayaan. Waa gartay sidee idinkugu saamaxdaa markii fantasy waaweyn jiraan ee wadooyinkana ay xiran yihiin gawaari iyo waxaas dhan aysan shaqaynayn oo kale, adigoo gabar ah oo laga yaabo in wiilka kaamirmaanka kula socda inaad caawiso oo qalabka u wadaad wax ka qaadaan, sidee idinku saamaxaysaa inaad halkii aad rabtay inaad gaarto aad war ka soo tabiso? Way kala duwan tahay taas oo kale. Munaasabadaha qaar waxaa laga yaabaa dadka markaas wadaa wariyaasho kale in iyaga baawar ku qaadaan, laakiin inta badan ma ku qaadaan. markaas waa inaa lugeysid oo waqtigii meeshaas lagaa ballamiyey waqti ka hor aad tagto oo adoo daalan aad tagto, laakiin markaas shaqadaada ka muhiimsanaanayso oo marka aad meesha tagtid daalkii iyo sheeg dhibaatada aad soo martay oo kale caadiya kuu noqonaysaa oo shaqada ka muhiimsanaanayso. Waa gartay maxaad dareentaa marka inaa adigoo oo gabar ah inaad soo baxdo subaxii aad shaqada timaado islamarkaana aad magaalada gasho oo riboot aad soo aado soo noqoto gurigaagu noqoto, dan maxaad dareentaa? Qanacsanaan aad u weynaa dareemaa, sababtoo anii markii hore hamigeyga wuxuu ahaa markaas xaafadda soo galay in aan barnaamij soo saaro ama wartabiye aan noqdo. Markaas xaafadda baranayna oo baractikada aan samayn jirane labadaasoo kula laaban jiray, laakiin markaas xaafadda soo galay oo shaqada bilaabay 9 bilood kadib waxaa go'aansaday in aan riboot noqdo. Asxaabta qaar ay igu dhiirigeliyeen, maanta riboot shaqo aan ka jeclahay ma jirto. Anigoo barnaamij hadda galo wararna aan tabiyo ayaa shaqadayda aan ugu jeclahay tahay inaan riboot aado, aan subaxdii baxo magaaladaas aan shaqo ka soo qabto oo aan ku soo laabto xarunteyda. Qanacsanaan anigoo aad u weyn dareemaya ayaan ku laabtaa gurigeyga. Waa gartay ma jiraan caqabadooyin aad kala kulantay intii aad ahayd wardoonkan ee aad ku gudajirto hawshan? Way jiraan caqabado aan la kulmay. Markii ugu horreysay aan soo galayo warbaahinta oo kale waxay ahayd in meel aad joogay uu qarax ka dhaca isla markiina lasoo weeraro. Maalintaasaa maalintii ugu naxdinta badneyd ahayd oo nolosheeda xitaa waa ka quustay. Weerarkii lagu soo qaadayay baarlamaanka uu ahaa waxaa ahaa wariye ku qoran baarlamaanka. Caqabadaas mid ka weyn aa la kulmay ma jirto, laakiin midaas ahayd midii iigu murugeeda badneyd. Kadibna ayadoo sus dhacdaad isla duhurkii waxaan xaruntii aan markaas ka shaqeynayo oo idaacad ahayd aan waxaan ugu warbixiyey meeshaas wixii aan kusoo arkay iyo wixii ka dhacay. Shaqadeedana ma ka niyad jabin oo horey ayaan u sii galay. Waa gartay rajadaada dhanka ribootinka ama riboot wardoonka ilaa iyo waa intee? Inaan heer sare ka gaaraa rajaynayaa. Inta aan saxaafadda ku jirana ma rajayn doono in aan iska dhaafo ribootka, inaan shaqadeeda ribootka aan ku sii dhammaystaan jeclahay haduu ilaahay idmo. Anoo shaqooyinka kale warbaahinta aan qabanayo oo aanan ribboot keliya aan ku ekaanaynin, laakiin shaqada ugu horreysa aan qabanayo waa in ribboot ahaataa. Waa gartay Seenab, inta badan gabdhaha ribootka ah dadka kale ee mas-uuliyiinta ama dadka aqoon-yahanada ah waxa ay ku xantaan in ay qaban karaan keliya ama ay qabtaan oo ay jecel yihiin inay qabtaan barnaamijyada haweenka oo kale, barnaamijyada muusiga salaamaha oo kale, in ay war akhriyaan, maxay ku doortaan la isdhihi karaa? Inta badan horta gabdhaha waxay u sameysan yihiin in ay qabtaan shaqooyinkaas aad sheegtay oo barnaamij soo saaray iyo war inay akhriyaan. Lur ama kuleel iskama saaraan in ay banaanka aadaan, inay shaqadooda hormariyaan. Waxaan u maleynaa in kuleelka banaanka iyo qoraxdaas ay diidayaan. Waa gartay inta badan gabdhaha warbaahinta ku jira ma qabtaan maamulada sare sida tafatire iyo maamul ama ku xigeen, maxaa sababa la dhihi karaa? Horta midaas laba midaa sababtay. Tan koowaad dhanka gabdhaha ku eedeynaya oo horumar weyn inay ka gaaraan ma rabaan. Gabadha muddo kusoo jirta saxaafadda oo soo wado markii aad isleedahay markaan waxay u gudbaysaa dhankii maamulka ama xil ay qabanaysaa isleedahay markaasi saxaafaddii ka baxaysaa.
dhanka milkiilayaasha xarumahan oo ku eedeenaya waxay aaminsan yihiin in wax walba ay sameyn karaan ragga saas ay agaasimiyaal ugu dhigtaan labada saxaafad buuna haystaa waxay gabdhaha saxaafadu ku jira horumar u gaari lahayn xilal ay u qaban lahayn iska daa xitaa agaasimiye ma helna xitaa madax warar ma lehelo madax qaybiyeedyada ma lehelo xitaa labada saarinaan u sababeynaa waa gartay inta badan waxaa jira gabdho warbaahinta ku jira haddana xirfad intaas oo sana oo saxaafad leh haddana jaamacada dhameeya aqoontii saxaafada leh haddana aanan helin xilalkaasi marka maxaa la dhihi karaa arintaas oo kale taasoo kale waxaa lagu sababeynayaa qof aqoontii leh intaasoo sana khibrad leh oo saxaafada kusoo jiray ani waxaa isleeyahay qofkaas asaana muuqanayn oo kor isku soo qaadaynin sababtoo adoo xirfadii haysatid oo khibrad ay kuusii dheertaa intaasoo sane ku jirtay haddana aqoonna asii leedahay micnaha waxa gadaal kuusii dhigahay qofkaas isaga waa io galgalkiisa ku xiran tahay waa gartay ugu dambeyn maxaa ugu baaqaysaa gabdhaha warbaahinta ku jira oo aad adigu ka mid tahay gabdhaha waxaa ugu baaqayaa kuwa khibradda iyo aqoonta intaba isku darsaday in anagayna matalaane horey usii socdaan maamulada ay qayb ka noqdaan kuwa kale xarumaha inay joogaan rabaan barnaamijyada iyo waxaas isku soo koobayeen ani waxaan dhihi lahaa gabdhaha tv-da ka shaqeeya waa inay shaqo walba ay qabtaan riboot ha ahaato inay barnaamij soo saaraan inay wareysi inay doodo xitaa qabtaan iyo inay xitaa soo duubaan filinka ayaga sameystaan intaas ayagana kula talin lahaa kuwa idaacadahana sidoo kale in ay shaqo walba qabtaan ee isku koobin xarunta haddaba dhinaca kale waxaa jiro in ururo iyaga u dooda in warbaahinta madaxa banaan ee ka howlgashay gudaha magaalada muqdisho abaadir waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta urur dhowaan looga dhawaaqay muqdisho oo lagu magacaabo fujes islamarkaana waxa uu wax ka weydiinay marxaladaha gabdhaha saxaafiyiinta ee xilligan ay ku shaqeeyaan maadaama ay xaalad adag ay ku howlgalaan su-aashaas waa su-aal aada u jeclahay in la iweydiiyo sababtoo ah gabdhuhu door muhiima ayay horumarinta warbaahinta ka qaataan haddana way ku yaryihiin inay madax ka noqdaan xarumaha warbaahinta ama mulkiila noqdaan runtii arrintaas arrin ayaga ku xiran ayaan u arkayaa ka urur ahaan waxa ugu badan ee aan juhdiga ku bixinayno oo aan dadaalka ku bixinayno waa horumarinta saxaafadda soomaaliya qaybta ugu badani waa gabdhaha bisha soo socota sebtembar waxaa khuburo dhinaca saxaafadda weliba haween ah ayaa noo imaan doona muqdisho ee garowa ayay kulamo ku qaban doonaan iyo tababaro weliba wax wiila ka qaybgeli mayo muqdisho soddon gabdhood ayay ku tababari doonaan garowana soddon gabdhood ayay ku tababari doonaan waana caddaan iyo soomaaliba way iskugu jiraan waana dad muddo ka badan 15 sano mihnada saxaafadda kusoo jiray marka annaga doorkayaga dhinaca saxaafadda horumarinta gabdhaha way noogu jidhaa jadwalka inaan horumarino laakiin gabdhaha maxaa ka hor taagan su-aashaasi aad bay u adag tahay waxaanse oran karaa iyaga ayay ku xiran tahay inkastoo wiilashu fursadda ay helaan ayse gabdhuhu heli karin ma ahan saxaafadda keliya meelaha kale xitaa markii loo fiiriyo iyo shaqooyinka kale waa wiilku sidaa uu fursadda u helo gabadhu uma hesho u shaqeeyay puntland idaacadaha waxaa ku jira qaybo ay gabdhuhu agaasimayaalka ah gabdha hadda b b c media action u shaqayn jiray nasir cabdirasaaq wariyaasha ugu badan ee garow ka shaqeeya agaasimay usoo noqotay hadda waa tababaro saxaafadeed iyadoo qofku ay haddana gabadhu iyadoo ay ku xiran tahay inay dadaal samayso ayaa haddana gabadhu wax badan niman badan iyo dad badanoo meel iskugu yimid way adag tahay si ay ula falgasho oo ay madax ugu noqoto laakiin anigu waxaan rabnaa inaan sistemka iyo nidaamka ku tababarno oo aysan gabdhuhu ku dhiirigelinno inaysan baqin inay aqoontooda siyaadiyaan ina ay madax ka noqdaan inay xitaa furtaan hay-ada warbaahineed iyagu leeyihiin oo ay madax ka yihiin oo gabdho kale ay ka shaqeeyaan oo gabdho kale oo madaxa ay ka soo baxaan gudaan daawadayaal inta ayaan jecla inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka diirada shabeelle waxaan ahay cabdicasi cali guuleed barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaa dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada ku leenaa sida facebooka youtube-ka shabeelle tv waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena